waayahan sidii aan wasiirka dekedaha laygu magacaabay su-aalaha aad iigu badnaay oo waxaa laylahaa dekeddu goormaa furaysaa. Su-aasha iigu badnayd waxay ahayd dekeddii goormaa la furaayaa. Waxaana ogsoonnahay dekeddu hobyo in muddo 60 sano ka badan la hadal hayay furitaankeeda. Marka dadka waxaan ku idhaahdaa oon kula kaftamaa marka la yidhaahdo dekeddii goormaad furaysaa, waxaan idhaahdaa dekeddan 60 sano ka hor ayaa nin oday maalintood iiga sheekeeyay. Wuxuu yidhi annagoo caruur yaryara oo hobyo joogna ayaa nin odayhi oo markaas hadda magaciisa ii sheegoona hadda xasuusan iyo laba ajnabi oo caddaan oo isla socdaa yimid. Hadda waxay u yimaadeen ma xasuusa karu yiri, laakiin waxaan dhihi jirnuu yiri nimanka caddaanka dekedda hobyay furaayaan waa 60 sano ka hor. Marka waxaan idhahdaa dekeddii 60 sano ka hor sidaas la lahaa. Hadda laba bilood keliya ahaan umala inaan magacaabanahay, hadda saas malma dhoweeya xoogaa bal su-aashaa layga yaray wax waa soo wadaa. Marka marti sharaf halkan joogto waxaan caawa idiin sheegayaa wixii aan soo wadaan rabo halkan inaan kula wadaago, iyadoo runtii ay taayfaan oo la fara kama qodna oo waqtigu runtii dee aad uu dheer yahay oo dekad in la dhisaahi ay waqti u baahan tahay. Run ahaantii dad badanaa waxay weydiiyaan warniyow shaqadan shaqaad u dhib badan waaye, maxaad maaragtay ma ka dhabayn kartaa? Qofkuna sidiisa waxa uu aaminsan yahay waa uu ku qasban yahay, runtii waxa uu aaminsan yahay inuu qaban karo waa wax uu qofku laga rabo inuu qabto. Haddaba aaminsan tahaba inaad qaban karti runtii. Dabeecaddayda intii itaqaana waa itaqaanaa, uma aana dhalanin runtii wax oo aanan qaban karin aan ka shaqeyn. Bini aadan baan ahay, wax walbaana waa ma sahlana, laakiin waxaan aaminay markii madaxweyne axmed cabdikaari yidhi waxaan rabaa shaqadaas inaad qabatid, runtii waxay ahayd shaqo aan aaminsanahay oon aaminsanaa inaan qaban karo. Sidaasaana waxay keentay runtii idaa inaan hobyo. Runtii waqti badan ayaa lagu soo noqnoqday oo dekedda warkeeda loo yimid, waxaana laga yaabaa dad badan hadda laga yaabay inay aaminsan yihiin in weli maaragtay ay tahay sidii loo bartay. Dadku waa niyad jabeen runtii, aad bay runtii ree hobyo iyo ree galmudugba ay uga niyad jabeen. Mar walba intii la yimaado la dhagax dhigo laga tago aan dib loogu soo noqon. Marka haddana waxaa laga yaabaa dad badan oo maaragtay ree galmudug inay ku fakarayaan oo leeyihiin waa shaqadii ayada ahayd kolleyba maaragtay xafladan iyo hawshaani waa iska ayadii. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego waa ka bedelan tahay midii hore. Midii hore waa ka bedelan tahay insha allahu tacaala. Hobyo uma aanan imaanin run ahaantii, wax kale uma aanan imaanin, laakiin waxaan u nimid dadka ree galmudugna inaan fariin uga dirno halkan ugana bishaareyno insha allahu tacaala dekeddii inay furmi doonto lagana shaqayn doono, shaqo la yaqaano in laga qaban doono hadii ilaahay. Run ahaantii dekedda ree galmudug keligeed runtii baahi uma qabaan, soomaali badan ayaa u qaba baahida. Soomaalidaasna waxaan ugu bishaaraynaynaa oo reer Hirshabeel lagu horeeyaan ayagana hadii ilaahay idmo, oo waan ugu bishaaraynaynaa inay qaybteedu ka noqon doonaan hadii ilaahay idmo, oo ay dadka wax ku qabsada ku noolaada inay ka mid noqon doonaan insha allahu tacaala. Waxaan leeyahay hobyo uma baahna mar dambe dhagax dhig iyo sawir, waxay u baahan tahay action. Waqtigii wax laga qaban lahaa la joogaa, waana ka qaban doonaa insha allahu tacaala. Run ahaantii hobyo qurux iyo meel istaraatiijig ah ayaa inta badan lagu sheegaa waana tahay. Waxaan se idinkugu bishaaraynayaa in dekeddii hobyo oo waqtigeedii runtii in la joogo waxaa la gaaray waqtigii laga dhabayn lahaa sidii dib u qorsheynta deegaanka magaalada hobyo, dhismaha dekedda weyn ee la tartami karta dekedaha adduunka, maalgashiga dadka dalxiiska, yacni maalgashi dalxiis ee soo jiita dalka, dadka iyo shirkadaha intaba.
waxyaalaha runtii baahida aadka loogu qabo ka ganacsi ahaan waxaad la socotaan deegaankan galmudug inuu yahay runtii deegaankan galmudug run ahaantii wuxuu uu leeyahay dhaqaale aada u tiro badan oo runtii ku xiran in dekad ay samaystaan reer galmudug taasoo ah runtii saa la socotaan dhaqaalaha ugu horeeya waxaa ka mid a xoolaheenna waxay u socdaan 48 saacadooda loo sii wadaa in laga dhoofiyo dekadaha kale dalka ku yaala runtii dadka ganacsatada ah ee reer galmudugana dhibaato weyn aada u weyn ay runtii ku qabaan waxaa ka mid a cusbada shidaalka bad iyo beriba ceegaaga run ahaantii oo intuba ay u tahay in dekadan la furaahi wax weyn ay u tahay idinkaga sheekeyno ay runtii baahidaas waa baahi aad ka wada dharagsan tihiin waa waxaad aada ugu wada bogtaan waa waxaad inbadaa sugayseen marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in runtii aada iyo aada loogu qanci doono mashaariicdan aan ka sheekeyn doono dii ilaahaydma sidaan wax u wadno waxaa la isweydiin karaa muxuu yahay daafurkan muxuu isugu gedisan yahay kuwii hore waxaan rabaa inaan idiin sheego daafurkan wuxuu uga gedisan yahay daafurkii hore reer galmudug ma aysan lahayn daafurkan reer galmudug ayaa iska leh madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariya hogaamiye ka ah aniga oo la ii wakiishay oo wasaaradda dekadaha ah ayaa maaragtay hormuud ka ah waxaanan aaminsannahay inaan ka dhabay karno marka haniyad jabinina haddaad hore u arki jirteen runtii haddaba caawa waxaan rabaa si hordhaca inaan kugu sheego qorshaha wasaaradda iyo sida loo dhisi doono dekadan hubiyo aragtideeda ah runtii go-aanka dowladda galmudug ee hadda waa in aan dekadda hobyo ku dhisano isku tashi maalgelin waxaan ugu talagalnay oo dowladda madaxweynuhu nagu hogaaminaya ay tahay runtii isla qaadanay in maalgashi ganacsatada reer galmudug ay maalgashadaan dekadan hobyo waxaa kaloo ay u furan tahay dhammaan soomaalida kaleeto cid alle ciddii danaynaysa inay ka qayb qaadatana waa u furan tahay laakiin hormuud waxaa ka ah reer galmudug qolo walbaaba iyo qof walbaaba waxa uu leeyahay asagaa laga rabaa inay u istaagaan marka waxa aan ku tashanayno laga rabaa inay dhistaan u istaagaan lacagtooda geliyaan maalgashi ay si layaqaan u maalgashadaan waxa uu noqon doonaa dadka reer galmudug cid alle ciddii kaleo soomaaliyana waa madax bannaantaha diina waa soo dhaweyneen aadaa soo dhaweyneen marka la yidhaahdo maalgashi waa la soconnaa oo ganacsato sideedaba waxay maaragtay interestigeeda koowaad waxa weeye maxaa aniga iga soo galaaya waxaan rabnaa ganacsatada reer galmudug si horudhaca ayaa run ahaantii dadka reer galmudug aan u wada hadalnay ganacsatada reer galmudug waxaanan isku waafaqnay inay diyaar u yihiin inay maalgasho doonaan oo waxa aan meeshaan ku sheegaynaa waxa aan sheegaynaa wax hadda kadib la raadinaya maahane waa wax intaanan daafurkan samaynin laysku soo waafaqay oo loo diyaargaroobay oo ay aqbalayn ay dhisaayaan waxa noo dhiman waa technicality-gii inaan maaragtay dhammaystirno iyo wixii ay u baahdeen oo markaas ah shuruucda waxaan u diyaarinay runtii hanaan sharci ee maarayn karaa maalgashiga iyo damaanad maalgelin waan la soconnaa lacag aada u tiro badan baa dekadan gelaysa ganacsatadu waxay isweydiin doonaan lacagtan ma ku aamini kartaan maaragtay dekadan hobyo waxaan u garantiiraynaynaa dhammaan hanaanka sharciga ay u baahan yihiin dee ahalahayeen gola wasiiro dee ahalahayeen maaragtay baarlamaanka dhammaantoodba waxaan u garantiiraynaynaa sharciyad la yaqaano oo cid uga daba imaan kartaa ama cid ku qabsan kartaa aysan jirin haddii madaxweynaha axmed cabdikaariye uu beri ka maalin tago madaxweynaha kaloo imaantoona ay galmudug isku qabsan doonin waqtiga loogu talagalay oo la siiyey liiskaasna cid ku qabsan doontaa aysan jirinin oo sidaas loo kalsoonin geliyo su-aasha kaleeto imaan kartaa waxay tahay deegaanku ma nabad baa arrintaas waxaan u dhaafayaa wasiirka amniga axmed macalin fiiqa asagaa laga rabaa maalgeliyaasha ugu talagalay lacagtooda meeshaan inay geliyaan inay dhinaca amniga ay aamini karaan asagaa kolleyba makrofonka imaan doona insha allahu isagaana u sharixi doona diil amni su-aasha weyn oo la isweydiinayo oo runtii hartay oo malaynayaa intaas haddaan idiin sheegay oo kooban markaan idiin sharxo
goormaa shaqadaana bilaaban doontaa? Waa su-aashii dee aan idin sheegay oo warkii idin kugu bilaabay. Qof walba isaga wuxuu leeyahay dekadii goormay bilaaban doontaa, waqtigee la dhagax dhigi doonaa, shaqadaas goormay bilaabanaysaa, goormaan arkaynaa ciiddii oo degmada hubiyo dekadda hubiyo ku socota oo la leeyahay maaragta badiyaa la duugayaa, dekadii waa bilaabatay? Su-aashaas jawaabteeda madaxweynaha ayaan ku sharfayaa, asagaan u dhaafay, asagaana noo sheegi doona hadii ilaahaydna. Waxaan mar kale aad idin kaga mahadcelinayaa waqtigiinna iyo sida maaragtay hoolku silent u yahay oo warkayga loo dhegaystay loona sugayay. Waxaanan mar kale iyo mar kale idinkugu celinayaa bishaaraynta iyo haddii ilaahaydmo hobiyo inaad dhismi doonto, si dhaqsaana u dhismi doonto insha allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, intaasaan idinkaga tabamaasantiin.